الرحيم waxaan ku faraxsanahay maanta inay noo soo gashay inaan magaalada Muqdisho aan keenno dhaqaatiir ka yimid dalka Talyaaniga gaar ahaan gobolka Milano Dr. Marianeski iyo Dr. Scans Anseni oo labadooda ah dhaqaatiirta ku takhasusay xagga wadnaha ee ka yimid magaalada Milano maanta halkan waxaan u joognaa in aan bilowno barnaamij loogu sameyn doono baaris caafimaad oo xanuunada wadnaha ah caruurta Soomaaliyeed ee ka xanuunsan wadnaha ee jooga dalka Soomaaliya baaritaankan waxaa ka soo bixi doonaa lagu ogaan doonaa xaaladaha caruurta markii la ogaadana caruurtaasi waxaa lagu soo daweyn doonaa oo la qaadin doonaa dalka Talyaaniga gaar ahaan gobolka Milano professorka ama doctorka wuxuu gumida dhaqaatiirta ugu sareysa caafimaadka wadnaha ee dalka Talyaaniga wuxuuna gacan badan ka fiican ka geystay in caruur Soomaali xagga loo qaado lagu soo daaweeyo haddii ay noqon lahayd qalliin iyo haddii ay noqon lahayd mataqaana daaweyn kale intaba barnaamijkan maanta halkan aan ku qabanayno waxaa lafdhabar u ah walaasheen Adna Mucallin Cabdiraxmaan oo degan dalka Talyaaniga gaar ahaan magaalada Milano oo iyada si mataqaana shaqsi ah isugu xil qaantay hawshan muddo dhowr sano aan soo waday ilmo dhowr ahna geysay dalka Talyaaniga lagu soo daaweeyey lana soo celiyey runtii aad u mahadsan tahay Adna sidoo kale waxaa barnaamijkan ayadan gacan ka nagu siiyey isbitaalka Wellcare oo ah isbitaal ka dhisan magaalada Muqdisho uu madax ka yahay Dr. Cabdullaahi Caseyd oo asigana logistika fara badan oo maanta halkan shaqada socota laf dhabar u ah mataqaana gacan ka geystay haddii la yiraahdo waxaan caruurta Soomaaliyeed waxaanusan u rajaynaynaa caafimaad inuu Ilaahay ugu daro baarisan iyo daawada loo sameyn doono waxaan rabaa inaan u mahad celiyo professorka iyo Dr. Scansley oo noogu yimid dalka Talyaaniga si ay hawshan u fuliyaan hawshan oo runtii ay qaadan doonto waqti iyo juhdi fara badan aad u maasiin waan u mahad celinaynaa anagana Hubu Islaam Foundation haddaan nahay waxaan mataqaana barnaamijkan aan suura gelinay inuu dhaco marka waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono barnaamijyadii oo bilowga ah From Italy, I work in. I'm a chief pediatric cardiosurgery in Niguarda Hospital in Milan, and I come here with Silvia Scansani. She's an echographer, and today we will work together. And we already operate some children of Somalia in Italy in my hospital, and I hope to see them and the family also here today. And today we do a screening for other children and we hope to save also this life and bring with us in Italy. But we have also a program to improve, to increase the medical skills in Somalia. So we would like to also to do something here with the local surgeon, with the local doctors, to have to expand our knowledge also in this place. waxaan maanta sharaf weyn inoo ah inaan qayb ka ahaano ololahan ka bilaabanayo oo ah baarita caruurta wadnaha ka xanuunsan oo dalka Soomaaliya jooga. Markaan dalka Soomaaliya jooga leenahay waxaan ka hadleynaa caruur Ras Kamboni ilaa Ras Caseer. Magaalo kaliya maaha, gobol kaliya maahin, waa caruurta Soomaaliyeed oo baahida wadnaha qabto. Aniga waxaan deganahay dalka Talyaaniga magaalada Milano. waxaan aan nasiib u yeelanay in gobolka aan deganahay uu inoo fidiyo daaweyn qaybta wadnaha oo lacag la'aan ah. arintaas oo ay ka shaqeeyaan laba urur oo la yiraahdo AMEP Mother and Child Care iyo JRT oo u diyaariyay in dadka dalkooda waxba looga qaban karin in gacan laga siiyo. maanta inaan intan imaano oo ololahan la fidiyo waxaa qayb weyn ka ah Hormuud Foundation. Hormuud Foundation maaha markii ugu horeeyay uu qayb ka noqdo caruurtan qaadisteedii. waxaa jirta caruur hore u qaaday dhibaatooyin badan oo annaga ina haysato caqabado nagu ahayd sidaan tikidyadoodii iyo logistikadoodii nolol maalmeedkoodii aan u diyaarin lahayn oo mararka qaarkooda intaan lacag u raadinayno u aruurinayno annagoo ah dumarka gobolka Milano degan in caruur qaarkooda ay u yeelan waayaan fursad ay ku yimaadaan ama ay ku dhintaanba lacag la'aan darteeda ama tikid la'aan dartiisa. Hormuud Foundation wuxuu inaga caawiyay inaan soo gaabinno inta u dhaxayso helitaanka caafimaadka iyo tegidda iyo qalliinka. waxaa inala joogo dhakhtar medical director oo Wellcare Hospital oo inoo sheegi karo
waqtiga sida muhiim ugu yahay markuu cunug xanuunsan yahay ee waxaan anaga isku daynay oo maanta marqaati ino ah caruur halkan joogto talyaaniga lagu soo qalay ku soo caafimaaday yimid ee qayb ka ahaayeen Hormood Foundation waxa mahad gaar leh oo aan rabaa si gooni ah inaan ugu mahadceliyo Wellcare Hospital oo ka qayb qaatay logistikadii aruurintii isukeyntii soo qaadidii iyo la joogi ayagoo maxan ku yiraahdaa u diyaariyay shaqaale caafimaad inay mar walba la joogan caruurtan xanuunsan shaqaalaha maamulka dhaqaatiirta mahad gaar ayay inaga mudan yihiin waay maanta duu cunug inaga xanuunsado ama emergency case ku dhaco waxay diyaar u yihiin halkan in isla markii ay siiyaan jawaabta u baahan yihiin waa mahad gooni ay leeyihiin waxa aan rabnay inaan sameyno wax yar maaha waa wax culus waa wax loo baahan yahay inay wada isu yimaadaan dad badan ay ka kaashadaan waxay kaloo Wellcare Hospital uu soo aruuriyay maaha caruurta u yimid ayaga kaliya oo ka hadlaya baahida caafimaad ee qabaan ma xataa inay u fidiyaan caruur kale oo ka yimaada xarumo kale oo caafimaad inay chaaniskan loogaga faa'iideyn karo mahad gaar mahad gooni ayuu iga leeyahay Hormood Foundation waayo asaa isu keenay dhakhtarkii talyaaniga caruurta ku soo qalay caruurtii inuu mar labaad Muqdisho ugu yimaado uu fiiriyo isla markaana uu arko baahida aan qabna anaga waxa ay tahay dhakhtarkan oo inoo yimid oo ah dhakhtarka ugu sareeya qaybta qalliinka wadnaha caruurta ee Ospedale Niguarda ku yaalla magaalada Milano taas waxay na tusaysaa inay ciyaalkii heli karaan follow up oo dhakhtarkii qalay inuu arko mid fudud maahin dadka badankooda dibadday tagaan waa la soo qalaa haddana lama helayo in isla dhakhtarkii qalay uu chance u helo inuu arko follow up keedii in baahida jirto inta ay dhan tahay baaxadeedii ay arkaan si gobolka aan deganahay gacan weyn inoogaga siiyaan dadka halkan jooga gacan ka siinayaan ay u noqdaan dad wada kaashan karo si jawaab degdeg ah jawaab buuxdo waayo cunug wadnaha ka xanuunsan ma aha cunug ilig laga hayo ama cunug gacan ka jabay waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin waa mahad doktorkii alay ilaa iyo muddo bay hawshaas nagu qaadatay oo aan meel walba la maray kadibna waxa habsaday waxa ilaahay uu noogu cawilay oo u soo fududeeyey gabdhaha kadibna waa lagu guuleystay marka intaasan hawsha iyo maaragtay sida loo maray iyo dhibteeda iyo sida aan maaragtay baan hawshaasaas ay u noqotay ilaahayna waa nagu guuleeyey waa soo noqonay dadkana waxaan leeyahay sidaasoo kale wixii dhibtaa qaba ee hawsha ilaahay u fududeeyo sidii dadka kalena aan uga faa'iidaysano dad baa oran jiray markaa annagu tagnay war maxay soo dhexeyey markaa waxaan u soo noqonay sidii dadka soomaaliyeed ee maanta jooga uga faa'iidaysto marka sidaasoo kale weeye saasaan rajaynayaa waana sidaasi kubada shirkada foundation markii horena halkan iyada naga abaabulisay oo naga taakulaynaysay markii dambena de waad aragtaan barnaamijka way waday iyadana ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ganacsigeeda iyo arrimaheeda iyo dembigooda oo dhanna dhaafo ganacsigooda iyo khayr u hormariyo ummadda soomaaliyeedna khayr iyo nabadgelyo aan u rajaynaynaa asalaamu calaykum anigu waa cabdi xasan cali oo shucayb aabihiisa oo lagu soo qalay talyaaniga waxaanu ka nimi laascaanood waxaan ahayd sanadkii hore 2023 halkan aanu ka baxnay talyaanigaanu tagnay Milano lagu soo qalay waxaa Hormood Foundation yaa halkan naga abaabushay tigidhka iyo howlaha naga bixisay Milano oo gobolka Milanana howlihii kale la maaragtay dhakhtarka iyo caafimaadka ay soo qabteen kadibna bishii shanaad aakhirkeedii ayaanu ku soo noqonay waddanka isagoo ladan haddana wuu ladan yahay maasha allah wuuna fiican yahay haddana jeekin baanu u nimi intaasna waxaan ilaahay waxaan ku mahadinaynaa ilaahay baa ku mahadsan waxaa mahadda labaad leh Hormood Foundation oo howlaha ciyaalka soomaaliyeed haddeer iyo markii horeba fududeynaysay annagana taa noogu fududeysay
هدنا دقاتيرتي كنتي وهاوشي اسكابا بليسة يان مر لواد يمر سدهاد بمحد علينا هنا آد ياد باي مهد سيهين وحان كلهم مهد نقوين سينا يا قبل هاوشي سوى أبو أبشي أدنا معلن آد ياد بينا ومهد سنتحي دادكي كلا هدر لفدو دايينا وين مهد سيهين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحامانتا شن الواتنكا بشا نوفمبر لو كلاتين سدح هذا نوبل لاودي والأوليه أيانتا لسوودي وأها سيدي لو هيلي لها عروتا كحانو سنور نها أديجي داوين تودي قلين كي لوسا ميلها سيدي لو هيلي لها تاس كسو شقيين ما مأدنو هل كان لتاقن أو لفعه وهيد برنامج كاس يو هرمود فونديشن أنا قاعد دي أن هاي كوالكر أهان أنا قاعد أه ميديكال دايركتور كاستالك والكر وحا ديار أن هاي إن لوضا مارين وصعونا برغرام كان إن عروتا إن سيدي adeeg goodi u heli lahaayeen oo ah hadeen noqoto baaritaanadii in go'aan halkan lagu gaaro bukaanada qaliinka markaas aadi karta ama fursada u heli karta in dibadda loo qaado in si sax ah ku dhamaato labada maalin programka soconaayo in caruurta laga fikiro caafimaadkoodii iyo sida adeeg ugu dhici lahaa waxa hadda noo bilaawday caruurti baaritaankoodii noo bilaawday oo hoolka ka socdo waxaana jecelnaa insha Allah in labada maalin ee maanta ii bari ah ee noo dhamaato si nabad ah anagana aan u tagnaano waqtina aan gelinno labadaas maalinna ee noqoto laba maalin oo lagu guuleysto ciyaalkana insha Allah fursadoodi ay u soo helaan ayna si nabad ah u soo dhamaato. Waafi app waa application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, FC Plus, xawaalad tag, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo dafaha dunida. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qunbun joogta.